ISIS. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa lagu bishaareynayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaray Dr. Cali Macow Aways, oo isagu ah dhakhtar Soomaaliyeed waxna ku bartay dalka Jarmalka, kana soo shaqeeyay dalka Jarmalka iyo dalka Ingiriiska, ayaa xilligan waxa uu go'aansaday inuu ka howlgalo gudaha magaalada Muqdisho isagoo ka furtay xaruntiisii ugu weyneed ee caafimaad magaalada Muqdisho. Marka maanta Isniinta ah, runtii si aanan lama filaan ah aad iyo aad aan annagana raftigayba aan meelaga qabsanaba aan la'nahay, oo dadkii aad iyo aad ay u bateen ay usoo bateen, waxaan filayaana dad badan inay soo socdaan, laakiin waxaan rajaynayaa aniga in cayiman waqti go'an baan rabaa inaan joogo. Waqtigaas intii aan aniga wax ugu faa'iideyn karo inaan u faa'iideeyo, hadduu alla igmo, haddii intii aan u faa'iideyn waaye aan ka tagana haddii la arki doono. Laakiin waxaan rajaynayaa qof kastaaba oo Soomaaliyeed oo meel kastaba uu ka imaanayo inaan wax u qaban karo, ilaah baa caqabad iska leh. Meeshaanna waxaan rajaynayaa dhakhtar fiican inaan helno oo shaqada wadi kara, oo meesheedii ka wadi kara hadduu alla idmo. Haddaba si aad uga faa'iidaysto fursadan qaaliga ah oo Dr. Cali Macow uu ku imaanayo gudaha magaalada Muqdisho, waxaad hore u gaartaa xarunta International Hospital and General Clinic Muqdisho adigoo la xiriiraya lambarada shaashadda kaaga muuqda, goosanayana lambarkii aad dhakhtarka kula kulmi lahayd.